kusoo dhawaada caawa iyo caalamka qodobada wararkeena ugu waaweynna waxa ay kala yihiin ruushka ayaa waxa uu maanta ku goodiyay inuu xannibi doono hanti kale kadib markii si ku meel gaar ah ay ula wareegeen laba shirkadood oo Yurub laga leeyahay wararkii ugu dambeeyay ayaynu qodobkaasi ku eegi doonaa warar kale caawana waxa kamid ah Soomaali laga soo daadgureeyay dalka Suudaan ayaa Muqdisho soo gaartay maanta kuwa kalena waa la filayaa waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaas iyagoo bad qaba ay dalkooda ku soo laabteen waxaana sidoo kale hadda ay dawladdu aad culays u saaraysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa oo ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso warar kale ee caalamka iyo ciyaaraha ayaynu barnaamijka ku eegi doonaa waxaad barnaamijyada yelmedia kala socon kartaan telefishinada online-ka iyo baraha bulshada halkani waa London caawa iyo caalamka aynu ku bilawnay Ruushka ayaa maanta ku goodiyay inay la wareegi doonaan hanti badan oo reer galbeedku ay leeyihiin iyagoo sheegay inay arrinta uga argoosanayaan dhaqdhaqaaqyada sida ay sheegeen ay reer galbeedku wadaan ee ka dhanka ah shirkadaha Ruushka Kremlinka ayaa iminka si ku meel gaar ah ula wareegay hantida shirkadaha Fortum ee Finland laga leeyahay iyo Uniper oo laga leeyahay dalka Jarmalka madaxweyne Vladimir Putin ayaa xilli dambe shalay oo salaasa ahayd waxa uu saxiixay go'aan dhigay in si ku meel gaar ah loo hakiyo hantida Ruushka taala ee labada shirkadood ee tamarta ka shaqeeya kuwaas oo aanu magacyadooda hore ku sheegnay ee Yurub laga leeyahay waa shirkadda Fortum ayaa waxa ay sheegtay in ay baaritaan ku sameynayso shirkadda Uniper iyo dawladda ee Jarmalkuna wali wax jawaab ama faalo ah kama bixin talaabadan uu Ruushku qaaday wareegtadan uu soo saaray Putin ayaa waxa looga golleeyaa in reer galbeedka ay ka fogaadaan in la xanibo hantida Ruushka waxaana ay ka dambeysay kadib markii ay soo baxday in dalalka qaar ay ka fikirayaan in gabi ahaanba la mamnuuco wax ka soo dhoofinta dalka Ruushka halka qaar badan oo kalena ay ku baaqeen in cunaqabateyn adag la saaro si loo xadido awoodda Ruushka ee dagaalka Ukraine wagaag mar walba waxaad nagala socon kartaan yelmedia Facebook fadlan raadi yelmedia halkaas oo aad ka heli kartaan muqaalo falaqeyn dheeraad ah iyo wararkii ugu dambeeyay ee caalamka sidoo kale waxaad nagala socon kartaan yelmedia YouTube iyo sidoo kale Twitter وهاجاك Soomaaliya haddii aynu eegnana muwaadiniin tiradoodu ay gaarayso ilaa 18 qof oo laga soo daadgureeyay dalka Suudaan ayaa maanta ka soo degay Muqdisho muwaadiniinta maanta timid Muqdisho ayaa ka soo socdaalay xuduudka u dhexeeya Suudaan iyo Suudaanta Koonfureed howlwadeenada Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya ayaa sheegay inay muwaadiniin kale dhawaan soo gaari doonaan caasimadda warbixin arrinta ku saabsan waxa Muqdisho inooga soo diray Maxamed Shardiid wadamada shisheeye ayaa ku hoolan sidii ay muwaadiniintooda uga soo saari lahaayeen dalkaasi Suudaan oo toddobaadkii labaad ay ku dagaalamayaan laba garab oo ciidamo ah oo iska soo horjeeda Muqdisho maanta waxa wasaaradda umuraha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dawladda federaaliga Soomaaliya waxa ay garoonka idaacadde ku soo dhaweysay tiradii ugu horeysay ee muwaadiniin Soomaaliyeed oo ku go'doonsanaa gudaha caasimadda Khartoum ee dalkaasi Suudaan مسؤولين iyo madax ka socday wasaaradda arrimaha dibadda ayaa muwaadiniinta ku soo dhaweeyay gudaha caasimadda dalka ee Muqdisho waxaan rabaa anoo ku hadlayo magaca dawladda Soomaaliyeed inaan u mahad celiyo dawladda Kenya gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga mudane aadan barre ducaale oo qayb weyn ka qaatay waxaan rabaa sidoo kale inaan u mahad celiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Hassan Sheekh Maxamuud oo arrintan walwal badan ka qabay isla markaasina si toos ah ula socda isaga iyo wasiirka arrimaha dibadda ee mudane abshir Umar Jaamac huruse oo isagoo xanuunsan ka shaqeynaya arrintan waxaan Ilaahay uga mahad celinaynaa in uu dadkaas iyagoo bad qaba ay dalkooda ku soo laabteen waxaana sidoo kale hadda ay dawladdu aad culays u saaraysaa inta dadkaasi sidii loo samata bixin lahaa oo ku faraxsanahay sida ay wasaaraddu arrintan uga shaqaynayso oo ay u xil saartay diblomaasiyiin waxaan rajaynaynaa in dadku ay si nabad ah dalkooda dib ugu soo noqdaan iyadoo ay munaasabadaasi iyo fursaddaasi maalinteeda aan u dabaaldegi doono inta hadda timid maanta oo ku faraxsanahay inay dalkooda ku soo noqdeen iyagoo nabad qabo دولة الصومالية أي هالجن بلارن وجرتها سيدي لوس وجري نقلها كمانانك الصوماليات إيكوكو دونسن كدها عاصمة قرطون إيودن كاس السودان كدوات شن بقول مواطنين الصوماليات وكسو عرّي دجالة السودان أي دوان لفيليا إني مقدشة سوغاران دتك الصوماليات إيكو دخنا السودان أي أنت بدن أها أردي وحكبرنيسي جامعة دل كاس السودان إيو قار كلا أو جنعستها كوا وهالك كشق السنة waxay iminka dadkaasi ku calaf noqonayaan ajaanibta kale ee halkaasi deganeed iyo malaayiinta reer Suudaan ee dagaalada dalkaasi ay qax iyo qaxooti badeen Maxamed Shardiid Yel Media Muqdisho Balemikan hadii aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka caawa hogaamiye xilka laga tuuray ee Suudaan Umar al-Bashir ayaa laga soo saaray xabsiga Copper waxaana loo raray isbitaal military oo ku yaala caasimada Suudaan ka hor inta aanu dagaalka culus ka dhicin halka 15 Abriil sida ay sheegeen ila wareedyo isbitaalka laga helay halka uu ku sugan yahay Bashir ayaa su'aal waxa ay ka timid kadib markii wasiir hore oo ka tirsan xukuumaddiisa lagu magacaabay Cali Haaruun uu talaadii ku dhawaaqay in isaga iyo mas'uuliyiin kale xabsiga ka baxeen Bashir iyo Haaruun labaduba waxa baadi goobaysa maxkamadda caalamiga ah ee dambiyada dagaalka waxa lagu eedeeyay oo loo haysta dambiye ay ka geysteen gobolka Darfur madaxweynaha Soomaaliya madaxweyne Hassan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada Kampala waxa uu kaga qayb galaya shir madaxeed ay yeelanayaan madaxda dalalka ciidamada ay ka joogan dalka Soomaaliya ujeedooyinka shirka ayaa lagu qiimeynaya guulaha laga gaaray fulinta waajibaadka ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya ku sugan shirka ayaa imaanaya iyadoo uu madaxweyne Hassan Sheekh horey uga codsaday madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni in uu martigeliyo shirkan aan caadiga ahayn وهاك دنك عيارها ديونو ايغننا وحا عاو غرونك Etihad Stadium ka dhacaysa ciyaar in dhaha lagu wada hayo oo dadka qaar ay ku tilmaamayaan ciyaartii go'aamin lahayd horyaalka dalkan Ingiriiska ee Premier League waa ciyaarta dhexmari doonta Manchester City iyo Arsenal ayaa 5 dhibc ku hogaaminaysa koobka halka Man City 2 ciyaar ay u harsan tahay waxaad barnaamijyada yelmedia si toos ah ugala socon kartaan yelmedia.com inta ayaan ku soo afmeeraya barnaamijka caawiya caalamka inta inuu mar kale dib u kulmi doonana waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo